xaruntuna oo ah meesha kaliya ee laga helo daawada xanuunka cudurka qaaxada kuna taal magaalada Buuxoodle waxaa hadda si joogto ah uga qaata daawada 441 oo qaba cudurka TB-da. Dadka halkan daawada ka qaata ayaa ku jira xaalad aad u liidata, iyadoo aysan jirin meel ay jiifsado bukaanada, taas oo sababtay inay meel fog uga soo lugeeyaan dadka ka qaadanaya daawada xarunta, kadibna ay dib ugu lugeeyaan guryahooda. Uurka gargaar ayaa saaka booday xarunta iyagoo kurgelaya xaaladda ka jirta, halka waxayna bukaanada u qaybiyeen timir dhan 60 karton oo midkiiba uu ku jiro 8 kilo. Dr. Maxamuud Axmed Daad ayaa ka warbixiyay bukaanadan. Runtii dadkaasi waxay u baahan yihiin qolal, laba qolo jiifa, because qolalka aad u jeeda meesha ka soo jeeda waxa weeye waa 5 qol, waa qolka leebka ama shaybaarka, qolka daawada, iyo qolka dhakhtarka oo raajitada isagana ay sii dhex taalo, iyo qolka yaray store-ka. Intaas ayuu ka kooban yahay. Marka waxa weeye dadka intaa leeg qol qofka liita guriga ayaa daawada loo geeyaa. Qaabkanu daawada ku siinaana waa dhot, waa qaab direct oo qofka markii la laqsiinayo uu ku liqayo tuubada biyaha. Cid kale oo caawisaan ma jirto. Marka waxaan ka codsanaa hay-adaha international hadda baaqsaasaba uu dirimayna iyagu maanta awooddooda laftooda iska gabaabsi weeye. Dadka muslimiinta ama dadka deegaanka u dhashay qurba joogta ama magaalada Buuxoodle degan gudaheeda, inaad xitaa wax kale haddii aad weydaan sikada xitaa aad ku caawisaan dadka masaakiinta ah, because sidii loo furay annaga $1 idinkama hayno. Hadde waxaan idinka codsanayaa inaad dadka gacan ka geysataan waxaad siin kartaan aadista. Meesha keliya ee dadka ugu liita ee magaalada jooga waa dadka maanta meesha halqiga intaa leega meesha jooga. Anugu cid kale haddeerta hay-adan ugu yeedhi maayo hay-adaha waxay yihiinba waa aragnay. Inkastoo qaar fiican ay iskaga jiraan, laakiin dadka muslimiinta wixii aad gacan ka geysan kartaan idinka. Labada baahida ugu weyn waxa weeye dadkan soo kici karaan qolal jiifa inay helaan, iyo xagga quudinta. Taguun waxa weeye dadkii daawada gaajo ku liqaya, daawadan waxay u baahan tahay markii la liqay daawada qofkii inuu helo nafaqana uu helo, nasashana uu helo, wixii mukhaadaraadan marka laga wacyigeliyo. Runtii waxaa ku guda jira oo keesas iyaguna xanuunka HIV AIDS-ka laga helay oo iyaguna daawada meesha ku qaata, bulciyo meelaha aanu hargeysa la sacanoo daawada uga dalabno, xarumaha waaweyn baa daawada HIV AIDS-ka la geeya. Kiisaskaasna aad bay iyaguna usoo badan inaynu qayb ka mid kiisasba hadda ku dhex jira iyaguna daawada qaata. Wacyigelin baanu iyaguna ku siinaa kiisaska kale haddeena rajaysanayna ilaa waxay gaadhayaan adugu 20 xirbaadhma ilaa 7. Mas-uuliyiinta ururka gargaar ayaa uga baaqay dadkan gobolka Cayn dalyo dibadda inay soo caawiyaan dadkan, waxayna kaloo sheegeen inay dadkan ay qabaan baahiyo badan iyo in loo sameeyo cunto ay isaga difaacaan daawada oo ah mid aad u awood badan. Meeshan aan joogno ama goobtan aan ku sugannahay waa meel ay ku sugan yihiin dad xanuunsanayo aad u fara badan, haddana aan haysanin cid ka caawisa waxyaalihii ay u baahnaayeen. Runtii dhibaatooyinka aasaasiga ah haysta waxaa ka mid ah inaan hoygii lagu xanaanayn lahaa aysan haysanin, in ayan cuntadii ay waxan daawada ku liq lahaayeen aysan haysanin, deegaanka waa ay ka go'an tahay ugu yaraan 2 kilomitir ama 3 kilomitir ku dhowaad bay deegaanka ka go'an tahay. Qaarkood baa magaalada ka go'an tahay, qaarkood baa meelo intaa ka fog ka imaanaya. Xanuunkani waa xanuun fudud haddii uu helo daawadiisii iyo sidii loo isticmaali lahaa oo wixii lagu isticmaali lahaa haddii la helo, waa xanuun fudud. Haddii uu intaa waayana waa xanuun dilaa ah. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkaas caawimo degdeg ah, oo haday tahay quudintii iyo haday tahay dhismihii iyo dhan kasta, in dadka lala soo gaaro. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa hay-adda WHO oo runtii iyana suuragelisay in halkan daawo laga helo, iyo baaritaan dhammaystiran iyo qalabkii casriga ah dhammaystiran, iyana waa umahad celinay. Baaqaygu maanta waxaa weeye bulshada waxaan u sheegayaa baahida koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad iyo tashanaad maanta waa cusbitaalka dhibirka Buuxoodle, cusbitaalka TB-da Buuxoodle. Laakiin ma haysano wax daawada ka horeeya, yacni ka sokeeya oo nafaqa ama daawada loo isticmaalo, cid naga caawisa haba yaraatee ma jiraan. Iid Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Buuxoodle, xarunta gobolka Cayn.